guuleed waa tii intuu fashilmay ma arkayse macni wadnaha layga hayaa yiri kasoo cararay meesha cabdi qaydiid wax kale ma qabanin laakiin ninka maanta mashaariic ka fuliyey oo macni galmudug nuuriyey oo xataa dadka deganaa xoogo isu soo dhaweeyey mareexaanka iyo habargidirto islayn jiray dirta iyo habargidirto islayn jiray wax yar isku soo dhaweeyey waxa weeye ninka la yiraahdo axmed cabdikaariye qoorqoor waay oo macnihii falsafadii dowladnimada farmaajo iyo nabad iyo nolol ku socda bikaas dadkaas tiin bay ahaayeen dowladnimo inay u dhaqaaqaan ay go'aansadeen laakiin kuwan waa mooryaan inay dalka boobaan wax dhacaan diinta ee caayaan geella oo kale xalay toolo markii salaam bank macnihii uganda la xiray diintuu caynaya xalay sokortaa ku kacday ilaa salaam bank isagaa le axmed nuur jimcal uu isaga qoray nimankan waa lagu yimaaday akownadoodaa la xiraayaa taaj waa lagu soo socdaa hadda ma fahmaysaa nimankan sheera sheer u dhaamayga waa lagu yimaaday nimankan nimankan dibadda way kasoo xirxirantay xasan sheekh maxamuud sacadi ugu dambeeyey wuxuu yidhi reer galbeedka nimayo dalkan gacantiinaan soo gelinaya khayraadkiinii wixiinoo dhan igu taageera inaan ma arkayse dalkan macnihii bilaa askar ka dhigo saan inaan ka dhigo waxay ku dheen haye waa ku macnihii annagu kuguma taageerayna waa ku daawanaynaa haddii laakiin aa ku guulaysan weydiid ka waran haddaa ku guulaysta waa ku guulaysto maan soomaaliya inaad macnihii kullii ciidamada baabi'isi dictatoriyad aa gelid laakiin haddaa ku guulaysan way iska waran macnaan keenaa uu yidhi anaa macno keenahay macno maa keena ahaa waa laga aamusay macneedu waa maxay haddaa ku guulaysan weyd waa ku dilaynaa waay ya hadda ma fahmaysaa ha annaga wejiga soomaalida iskama xumaynayno danta aan dalkan ka leenahay ayaa ka badan horta ma arkaysa macnihii warqaddan uu soo saaray ee garowa shirkaasi ay ka soo saareen madaxdaasi meesha joogta xasan sheekh maxamuud waa wixii hurdada u diiday waa wixii ma arkaysa uu ka baqaayey markuu lahaa 24 casho ayaanu garowa ku burburinaynaa puntland aan ku burburinaynaa wuxuu ka baqaayey tan in dani uu soo noqdo dani mucaaradnimadiisu og yahay ninkii kursiga saaray weeye markaas kadib in ay garowa u noqoto hoy laba maamul buu aada ula dagaalay waa maamulka mayland ee cabdicasiis lafta gareen uu hogaaminayo uu dhaqaajin waayey laakiin uu isku dayay inuu si kasta u sabaasabo uu meesha ka qaado iyo siciid cabdullaahi dani iyo puntland puntland laakiin hal mabda bay leedahay mabdacaasaana rabaa in digil iyo miriflaha inta la degan ay wax yar fahmaan way soo bislaadeen wax way fahmeen puntland dabeecadda daaroodka ay leeyihin waxa weeye si kasta hadday isu goosgoosanayaan si kasta isu cunayaan mabaadiida jiritaanka lagama murmo mar haddii jiritaanba ay timaado waa kan hadda deni iyagoo diidan oo boosaaso dagaaluu ka riday leh macnihii garowa xabad ugu soo qaatay markii dambena way doorteen maxay u doorteen jiritaankeennaa ku xiran bay dhaheen marka digli iyo mirifle waxaan rabaa mucaaradnimada wax jira waay laakiin hal mid inay fahmaan bas jiritaankooda macnihii qatar markuu galaayo in aysan caawin qofka qatarta gelinaya oo haddii jiritaankooga uu ba'o tamaarkaysa macnihii iyagana way la ba'ayaan intaas keliya inay fahmaanaa ka dhiman laakiin digli iyo mirifle way soo jeesteen saan ugu adimaynay saraakiishooda waa la dili jiray dagaalka marka la galo dhabarkaa laga toogan jiray iyo dhulkoodana waxaa la dhihi jiray qaranka soomaaliyeed baan ku joogaynaa iyadoo qabiil lagu adeeganayo isbaare la dhiganayo dadkooda la dhacayo maantay digil iyo mirifle waxay fahmeen iyo biimaal in dhulkooda haddii loogu yimaado qarannimo aan jirin dhabarka ay ka toogtaan maxaa dhulkayga maxaa taliya ugu tahay adig anba dhulkaaga taliya inaan noqdo ma ogolide weeye waxay tusaale u soo qaateen saraakiil digil iyo mirifle ah oo dhulkaasi taliyaal ka noqday oo la geeyey oo fig loo xiray gaalkacyo lagu afduubtay ayay macnihii cashar ka qaateen digil iyo miriflaha cisbitaalada marka way buuxeen hadda wixii basra kusoo dhaawacmay wixii ma arkaysa macnihii la shirqoolay ciidankana xasan sheekh maxamuud iyo damal jadiid ayaa shirqooshay bay dhaba ma qaban weydeen haa idinkuna ma noolaanaysaan waxaadan ogeynaan kuu sheegaa marka ciidamada soomaaliyeed idinku waxaad dhahdaan ciidanka haddii la dilay maxaa loo sheegi la'yahay maxaa loo soo bandhigi la'yahay meydadkooda maxaa inta badan loo tusi la'yay waalidiinta iyo walaalaha iyo qaraabada iyo aqrabada laakiin dadka ma oga sababta anaa kuu sheegaya fiiri ciidanka marka la laayo lafahooda inta badan lama arko lafahoodana waa la dhoofiyaa xubnahooda waa laga ganacsadaa do you know that damuljadiid ganacsiga ay ku jirto
dadka ma oga ciid ka dhawaaj samale fiiri ciidamada mid mid ma ahane inta badan marka la laayo la xasuuqo ma arkays lama soo bandhigaayo sababta damul jidid ay u dhaheen lama soo bandhigaayo lama sheegi karo lama macnaheedu wariyi soo sheega waa dil shabaab uu lamid yahay sababta loo yiri ma taqaana adi askariyo askariyo $200 aan u dhimana leedahay laakiin ma ogtahay adiga marka aad dhimatid lacagtaada kaliiman lafahaaga in la gato ma ogtahay lafahaaga ma ogtahay waa ogtahay Uganda macnii askari macnii askartii lagu dilay ma aragteen uur ku jirto dhana lala baxay kuwa la laynaayo lafaha reserve waay ma arkaysid waa la qaadaa meela la geeyaa xibnood waa laga ganacsadaa ogow ama ha ogaanin sirtaasaan kuu fashilinayaa marka si kastoo ahaataba waxa weeye qofka ugu horeeya ayaan rabaa janis inaan siiyo oo na soo wacay inaan ku celinno somaliland somaliland 50-50 weeye macnaheedu dastuurkan waa kuu sheegay way ku kala qaybsan tahay qaar waxay doonayaan in ma arkayse dastuurkan ay u codeeyaan qaarna waxay doonayaan inay ka hor yimaadaan siiba habar jeclo qolada la yiraahdo ilaan ma arkayse isaaqu wuxuu u qaybsan yahay habar awal iyo oo sacad muuse iyo ciise muuse ah garxajis oo ma arkayse habar yunis tabari waa taqaanaan dadka ugu badan ah iyo ciidagale iyo caradaasi ee tol jecle arab habar jeclo ayuub waad ogtahay marka iyagu 50-50 weey 50-50 konton konton qadar guuleed oo nabad iyo nolol ahaa nafsadiisu mashruucu ku jiraa uu u been guurayaa hadhowdii marka ugu dambeysa tareenka meesha ugu dambeysa ka qabsan doona I tell you that anaa taas kuu sheegay waxaan rabaa inaan kuu sheego ma arkayse macnihii in ay boqolkiiba konton ay yihiin sida boqor buur madow oo kale ay dhaheen maalin dambe hawiye ma dhisayno daaroodka aan ku xadgudubnay baan dhisaynaa iyo digli iyo mariflaan wax la qabsanayna haddaan nahay dir sidaasay dhaheen marka xisaabtu way ku xun tahay saaxiibadeenna markayse garowe warka ma taagna qofka ugu horeeya ayaan jaani siinaynaa studio aan ku soo dhaweynaynaa hello hello waxaan ku salaamayaa macallin waxaan ku salaamayaa hello assalaamu calaykum wa calaykum salaam garowe ka warne ya xasan sheekh ardayo iyo horta soomaalidu dhawaan salaamaynta ku daawanaysa you know dawladnimada ma taqaanaa waa loo dhashaa haybada waa loo dhashaa moogtahay marka daarood waxaan way u dhasheen especially ma reexaan moogtahay marka nimankan moriyaatar meesha toogta waa addoo maxay qaban karaan wuxuu dhahay bay dhaba ii qabta waa la fashiliyey waa inay hambalyeenayaa beerkaad kasoo tunteen hadda sarkaalkii maxaa la dhahaa liibaar coldoon masaajidkii jimcaale cali bay hadda ay naagihii iyo habargibi ka barooranay halkaasay ku duntukanayaan ma fahmi waye digli mid la dilay ana cadeynay taas laakiin ma moodaa adinka hadaa tihiin Soomaaliland ama isa daaroodku waa ka soo horjeedeen waa sidee war waxaasi waa muuse iyo ina geelaniya ma anaga ma anaga hawiye intuu noo soo maray hadduu xitaa dastuur bedelo anaga budland baan naga horeysa oo garab ka saaran dulbaanta ku xiga Jabuuti way ka xidhan tahay Cumar Geela Soomaaliland buu taageeraha uu ku shaqeystaa Itoobiya ma soo aadi karaan damajaliid annaga xaggey naga soo galayaan addoomahani weer weed xaggey naga soo gaday dastuurka bedela iniga iyo Puntland bay isriyanaya mooye waxay naga soo tala waa ninka hadal sheeg waa ninka ku fikiraya inuu annaga saddex gobol intuu naga dhigo oo 73 xildhibaan la siiyo bas waxa balka waran weeye laakiin markii hore irir Soomaali isla haydeen Soomaan irri sawaal macalin yaa u bartumay yaa u bartumay waa muuse biixi iyo xogaa yar xawara wali ina geelayahay aan isno isno happening markii muuse dhagaha lagu dhuftay dheelaas aan dhagaha ay ku dhufteen waa la jabay garxajis buur buu fuulay this no working hadda anagu waxaan nahay farmaajo because nabadii nool waa mafia aqoon leh moogtay Saad Yasiin wuxuu dhahay xiriirka ay Puntland Jubaland la sameystay way ku khasaartay waayo weydiiso aashaas wuxuu ogaa in la keenayo raisul wasaare daarooda Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira ma fahmay way laakiin habar gidir laba sano ay taageereysay Xasan Sheekh Maxamuud turubkii hadda macnihi way kala noqotay way habar gidir maxay taageerada uga la noqotay Xasan Sheekh maxay arag
هذا كبير والله بحريبة أكن وقرا وارجع جيسو لعنتود والله كحي وحبي قرحيان والله دعوية وموريان والله دهاي مركو كوشة قيسنا وكوشة جيسي دستور كان بدلا يا هذا كبير وحلي واحد حساب بس كل فتة وحلي واحد فائدة ووجر تملا مركو كوشة جيسي يقوى صار شكله واحد واقول بدينا عيوب بدين مفاتي وهي هبرجيل مركا معني يدي يا بقتر للجليه ولا قصة هوس بودي رئيس الوزراء نمنا إيرادني.